يا اخي سقاطه هذا اللي قبل يا دكتور او كقات سدح مليون بالقرب او دولار اله هذا كل اشي كورهم اله هذا كل اشي كورهم يا ابان اقول يا مركز الصومالي يا ابان اقول اريتري يا جيبوت مات يا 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 حجار النوع يا وناك يوالي مو هنا منك ان نجعل او وناك نجعل او مركز نجعل ايا ابان وهنا إريتريا مانتا أبار وهينا بل إشيك بل ولا لها جبوتي أيها مانتا نوصكي وهي أفكد إندي كل وكنا مدقل ديار روحوي هاي وحول بل أوبا هنقول نقبطة دو عيدا نتابرا عيدا نقسل نوال نتابرا خوبا نوصوصية إن الصومالي استاكتو حوق يرتو وإن الصومالي صول نقطة ونقرب كيس استاكتو أيو رالكية والله إلا نبيه يشيكين إيقاد ملكو كبحة أساس إفورقة أنت أسوق وليه ويحب لبعض أسوق الوضوء هو بحنا وحب وقب حي إيجاد مركي أو أركي إيجاد إلى الدولمين إسا الصومالي الدولمين إسا أسوق أو كلي كان نقضي أو لمكي مرزناوي ها متقنا تي بي لفتها إيه كينيا إيه جبوت سكان بهستان إني ندوشان أسوق يعني لقى عبدي أو متقيس لوحري مركو أركي وأولدي متقن إيجاد لقطة كرفلاي أو أركي يروحوا هدي عدا درزان إيجاد أي تاي أنا وأكب حي أنت أسوس سنو كبغ كبغ لا إيجاد وحوق كبغ لا على شان إبعت هذا الصمار وجه درت إنه وكفر سكر وياك أنت وحنا نسقى بكري وحنا نسقى بكرة بكري تاسع كنت والله إنه إيجاد وبح أنا جالس الصمار درتين لبكل واحد الصماري نينا وحوق الشقيها إبعتين وحوق الشقيها نينا لبكل وحوق الشقيها كورب إنه سكان الدرو، إنه سكان سوديبو، إنه قاب قاب خدرو، وحال مغلا يا مانت، يا شر وحال مغلا يا لبلا، خب يا رصاص، إنه سوديب إنه عمر قليل، سديت بابورة حمورة، إنه كسر دافن متقعنا حدود كسر دافن اللي عايز كسر دافن، سو جود بين، بربري ما دين، سات كريكة قادين، هذا الأسس عربي على سعانه يا المغلا ده. بل انتو كأوذي لها وعوذي الصومالي نقولها وعراد اسود من لها ايو حكشة غيرا ما انت انسو ما اسلشوهم اسودي باكا برحبا والله انا البيت يشيقين لما كان سوقوية البيت جوغا حتى عبار امها ياسو اللي سدلك بسوح ربا كشة غيرا واحد لنك لك مرحبا هادي عبار او اوهايو وحو اقول اولين لها ان متقانا اقونسي اوهادي لها حتى اساء اوهادي لها اقونسي لكو اوهادي ما مرحبا مرحبا وحوروا ان انسان صومالي هاتو تبع انسان يلن دولد انسان نقول اسو كل حشق استو متورك كنسدو كرنت اسو شدو لعيت عد ما انت مقود شو كرنت كشق يا سباكو اسا شرك وين اسا اسكال لعيت بصو بصو حريسا ولعيت كرنت ما انت مقود شو كفر كشدان الارك انسان شو كدي باكو بقول كيف سديت اسا اسكال سامي لباتنا كراس تلي كور ربا كور ربا صومالي مركا وحوالي صومالي وين اوغاتها على الويلة ايو كان جعل ايه ولا قيل ربا ايه كان على الويلة او ان ربين الي نوراتو تذكر ايه كان قبرتان ربا وحال ربا تذكر ايه كان قبرتان كو يشالي قميسي قدو ذاي ايه لها يحرم مرهب له تلياني هنا حكومه iyo kuwii shalay u dagaalamayay in gumeysiga tiraanka la isku xoreeyo inaad kala bartaan ka rabaa waxa shacabku Soomaaliyeed laga rabaa taraawishti shalay u dagaalamaysay Ingiriis kala dagaalamaysay goboladaas uu qoy ka xoreeyay iyo kuwii shalay Ingiriis u jaajuusayay badda Amerika ka soo digo Ingiriiska kursiga ku soo qaaday soo xamaalay soo qaaday garbaha ku soo qaaday إن المتقان قال كاس إنجليز كابيو أي سنت تابن يا أنا إلا كلا قرطة لو بهاي إلا كلا قرطة أيا لو بهاي وحمانت النقص هاي وكو شيء جميس كنوع أبورة أما هكي ما ذو حلق الدراويش إنجليز كي هنوع أبورة أما ترياني اللي إحنا كل بحي هنوع أبورة كو مانت التاجر ملك ست تاجر قير دامي هاي
ee midnimada Soomaaliyeed diidan ee ka shaqeeya Soomaaliye kala go'do ee dhibaatooyinka ku wada ee qabiil qabiil u kala furaya ee magaca Soomaaliyeed oo luma raba waa kuwaasi ogaada Soomaaliye inaad barataan ogaada inaad taariikhda dib u fiirisaa oo aad ogaataan sharci xorriyadda Soomaaliya sida lagu helay iyo sidii Soomaali ay cadaw u lahayd oo dhulkoodii loo kala gooyay qasaarihii gumeysiga Afrika soo galay 1884 shirkii Baarin Afrika lagu qaybsaday dhibka ugu weyn ee la gaarsiiyay. Dhibaatada ugu weyn ayagu la gaarsiiyay oo waa kuwaas dhulkeena kala maqan. Soomaaliya galbeed ka mid ah dhulka qaartay Soomaaliya galbeed oo intaas la eego Soomaaleeg waa naga maqan yahay. Gumeysiga Soomaa. NFD at dhulkaas Mandheera ilaa iyo Garissa dhulkaas arkaysaan waa jeer waa dhul Soomaaliyeed. Gumeysiga laga gooyay. waxa weeye waa cadaawaddii uu gumeysigu Soomaaliya u ogaaday inay yihiin dad karti leh, awood leh, aan loo adkeysan karin in la kala qaybiyo maahane, saasna loo kala jirjiro. Weli gumeysiga ma bixin. Inta aan u dhigan nugul nahay, inta ay joogaan tabcanayaal gumeysiga u shaqeeya ay joogaan, annaguna aan fiirsanayno oo aan leenahay waa in adeerkay, oo aan leenahay waa walaalkay, oo aan qabiil ku difaacayno. umare maay ina horumar gaarayno laakiin waxa horumar lagu gaari karaa sida aan qiyaasayo markii aad qabatid walaalka oo shisheeye kalkaal ama gumeysi u adeegaya inaad tira ka joog haddii diidinta umada aad tusid horumar ka soo walaalkay gumeysigu u shaqeeya waa qaa'in waa tuug illaa la aad awoodid inaad ta xabad soo qaadatid madax ku dhufatid waayo hadduu dalka ka qariba oo midnimada Soomaalida ka qariba oo u taagan yahay inuu Soomaali isku diro oo qabiil qabiil rabo isku diro oo shalay meesha laga soo kacay inuu loo cishan rabo waa in la saqabtaa kaasoo kale waa in aan qabiil ku difaacin waa in aan dhihin adeerkay waa in aan dhihin waa walaalkay waa in aan dhihin waa reer hebel waa jufid waa aan dhihin taasaa rabaa Soomaali ay ka qabaysato war iska daaya qabiilka war walaalayaalo midnimada Soomaali adkeeya oo kan cadowgaana aan meel iska soo wada jeesno iska qabanno oo aan farta ku fiiqno kan dhibaatooda ciduu raba ahaado war aniga kan ila dhasha duu yahay fartan ku fiiqa qofan waa biyaray lama arko mid kale aqaan haduu yahay fartan ku fiiqa midka xun waxaa la rabaa inaad la dhihin waa inaad arkaan kan xun waa inaad tiraahdaa waa xun yahay u sheegtaa oo aad tiraa Soomaaliya iska ilaalisa ninkaas waa reer hebel anigoo xiga qaraabaan nahay waa qaa'in waa tuug gumeysi u shaqeeya inaad tiraahdaa rabaa markaasan waraa gaarna Soomaaliya intaas ku soo koobay hadalkayga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hurdo caafimaad ramadaan kariim ramadaan barwaaqaysan oo roob leh oo raxmad leh ilaahay la siiyo ilaah waa mahadda rabbi waraxmaro ilaah Soomaaliya isu keen ilaah midnimada Soomaaliya adkay ilaah cadowga umadda Soomaaliyeed naga qabo ilaah waa bil ramadaan ducadeena aqbal rabbiyo ilaah wixii Soomaali dhibaya geeska gees ilaah dalkeena soo noo miday ilaahay uu cadowga aan leenahay naga qabo kan gudaha iyo kan dibaddaba rabbi uu naga qabo adaa awood leh ilaah naga qabo ilaahay uu cudurkan qabiilka ilaah naga suuri ilaah Soomaalnimo qof walba ilaah tiraa Soomaalnimo ay deeqda oo Soomaalnimadaas ma taqaan aan ku walaaluno iyo shariicada Islaamka ilaahay uu rabbi uraxmaan uu aqbal waa bishan ramadaan waaye ilaah Soomaali qulubtooda isu keen ilaahay uu sida aan bishan ramadaanka aan ugu mideysan lahay soonkeeda maalintii ay dhalatay Soomaali ay ku wada soontay oo aan tafaraaq jirin rabbi uu loogu adkee ilaah loogu adkee ilaah ku rabbi uu tafaraaq dhaxayna ka saar ilaah midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka umadda Soomaaliyeed rabbi uu loo xooji wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wacan wasal akhiyaarta dhammaantiin ala shargareeyo codsi waxaa ina shargareysaan intaas uun igu caawima ala shargareeyo